Alhamdulillah dari hishalay awdaay ku itu pun saya bermila sa umalaya anak hafid dan juga ayi kena bal hishalay ahayang mereka anu guru iski juga wil walal ke iso ayi unuk mesi juga anti uyu midi awdaay Abdul Nasir mesi sa ujifa diga ukhas awgay ingnoli ha iyo enten tema agan balsasa jarita li wiri kabadi ilmi yang radiyi ada masya Allah alhamdulillah midit ku dan so qaade may bilu ku da isla so on jarang laba daud iski higduway sidda itu bunjir ila laba itu bunjir ay kaliyihim Abdul Nasir iyo Abdul Malik waxay ahaayeen xogsato aan qaan gaarin kuwaas oo iyagoo aad u yar yar il dhaqaale u ahaa waalidka dhalay waxayna dhinteen iyagoo ku guda jira shaqadooda casaynimo sida ay ii sheegtay Aisha Maxamed Aadan oo ah hooyada dhashay qalbiga mudahay Dumar iyo Nasir waa ka soo staway oo bay ugu kin jiray waxa qasay u qabtaan ma ilowaay Dumar iyo Nasir ma ilowaay ana qof ma isku dayay inuu qasbi dar lagu iska aada ahay waa dhibanaay ayu ku qasay soo sameeyeen adu inuu waxa iga dhinta hooy aabay iga dhinta dadani bayin ma iga dhimin fad Abdul Nasir iyo Abdul Malik halkan ay ka shaqtaga jireen oo hooyga u soo hooyay jireen markii magaalada ay ka soo shaqeystaan eelkoodana waxa Ilaahay uga soo siiyay magaalada ay u keenan balse maanta xaalku sida ma aha oo waxa halkan loo yimid tacsida Abdul Nasir iyo Abdul Malik oo ku dhintay qarax shalay ka dhacay magaalada Muqdisho dib badan ayuu ka maray Aaba Maxamed inuu ilmihiisa ka soo qaado halkii qaraxu ka dhacay waxaana la kulmay jirdil loo geystay intii uu raadinayay meedadka caruurtiisa meeshii qaraxa ku dhacay ana aaday maadaama ana aqabad badan ana aan la kulmay oo wili hata in aan ku gudbo ilmihii u taga hata ooga hor istaaga leegu sameeyay hata guriga leegu leef garaacay si dib leh aan jambo maana jagboontigii aan ku gudbay qarax kol hore ka dhacay hotel Naasa Hablood waxaa ku naafoobay wiilka weyn ee Aaba Cali Macalin qarxii ka dhacay maqaayadda Blue Sky waxa uu ku noqday nabar kale ha wiil kale ilmahan ku weyn asagana garaahi oo maana hotel Naasa Hablood ka dhigi jiray midow nuunu iyo ka dhimahaayeen asagana naafa ku noqday lug waa ku go'ay gaan waa ka jaban yahay kan maana hadda aad aragtay intii joogay asna naafu ay haafada jooga maasha Allah alxamdulillaah wa ilaahay ii geediriyay igu dhaan markasta oo qarax ka dhaca Muqdisho waxaa dama ilay sare u daarnaa kaasoo iftiinsa jireen ehel badan oo qaarkood ay nolosha ku adag tahay